هاي السلام نبدا حلي سكر كيناتو واتعني رمضانك قف كي لها ضاين واسا تخبديني وحان ما تربنا اناني شايك برودكت الدمان كي ده حاي هاي وعصبنا نوح دين كاكشاكنو هدي اتكفا ايدي سانيسان برودكت ينوح اللي ريها ده ساكا ركتان وكاد براش وطاب يعني سابون تيدي يبيه ده حاجة دنبالوغة شبه وحاد ركتان انا سلعا كو خوران 899 قف كان وحا او كوسو دليفر جرين ابريل فرستيغا هذا ربما هذا الدكسي من مالنتا نومانتا وساندي تويسدي وكوكيني علابتن بشي وحاي إيبسا لعاكو دو هذا شاني توان كونيو شامبغول قفل بوحا وإيبيا نين كان عاركيس كوحي غاسن 899 كي إيبنا وحا وإيبيا $5,403 أيغان $9 إيبيا نين كان كسي دريبا هدو عسوبيا وحا وإيبنا ياسيغنا عانا وحا وإيبيا $1,254 نكن كلانا وكسي هورين عايز نوح وإي بي 16,000 نكن 2,000 وحويك تاني عادي هذا الصعطة ضد بدنا يا إي بينا يا ضد كان هوري وإي بي إن وحي كان 249,964,000 نكن أقول هوري أنا وكلر كلا كدو وكلر كاد عن نجع نارجنو أنا إيش حاجة كوس ما ينعي نكن 449 قبة ميل بوكسو قلي بعشان وين الصعطة ضد one page كان كلي على 9 كيلو سعر ميل كلا كم هي لسيد page كان كلي مركب مهم ده وحنا نكنا 11,000 نكنا 21,000 سعر واركتان قبة سيبو حو يبسط بالكن قاركود انت قاركود FBM كحبة لقمة يبسطه لكن قارك FBA قاعية انت بدل حبة لقى يبسطه نكنا دور عصبية والنوع نوعية ذك الدون أنا نكنا حو EBA 21,000 January 1st هي علبة للسوق ليه وحنا اللي يبي 21,000 هذا صي أكتو نكنا نحو يبي 11,000 على بتنو حل السوق لي ديسمبر قف بقف كوه الرئي أي شيك يوجوال وحدتك عن كنت عن أشيكنا إن أي كفاءة يستان برودكتي وإن يغيران وبنان أي 6 month أي سوق كشرتا وغيران وإن كشرتا week okay تاتك ويك فرصة دوها لا يعني أنت بدن كفاءة يستا سو سوا عليك قف بقف كوه الرئي is making money نكنا هذا أنا November 27 صور كيسة أذحن عن قطر ماها صور كسوس وقلي نيكن ساسو كله صور في عن ماها وعلموا ذا إن ريكوديشن ويا هاي سو صور كان يدنا رول بوك عيار نيكن هيك هذا صور كيسة أذبو في عينها 480 أسنو حو سوق على ديسمبر أنا لكن و FBA أسنو كوي بينا نيكن و FBM سو حد في رنا إساسي ذا عدد كيو سوق له رئيان قاركود وعلبتنا وحاي برانك أهيد أنت بدن واي شو وقت يسوق شو ديسمبر marka ana waxaan rabnaa inaan ogaano madama kan qofku ugu yaro iibinayo $9 inaan ogaano meesha laga keenay alaabahan number 1 waxaan tagaynaa meesha loo yaqaan AliExpress haga waxaan ku aragnaa hagan hoose waxyaabo farabadan waxa ku qoray 0.99 0.92 cent nikana ya price is aad muhiim u yahay 0.92 cent in bisay ibsin kartaa uu leeyahay waxaan daynaa wagaag aan haga waxaan aragnaa ninkani inuu afar color kala duwan iibinayo madama ii sheega afar color kala duwan uu iibinayo waxaan ibsin kartaa ugu yaraan 10 pieces لكن shipping tiga scale ali shipping tiga is very much tough si aad uga badbaado shipping ka ana hadii aad iibsanayso 1 to 4 waxa lagu leeyahay $22 shipping aya bixinaysa so hadii aad iibsanayso 1 to 4 ka badan 100 ka dalbanaysid oo aad ku dareysid alaabtan baashan xag ku taala caagan hadaa ku darso alaabtaadu waxay noqonaysaa mid qof ka duwan suuqa alaabaha la iibinayo waxana one size 0.29 cent waxa aad ku dareysa ay ku subtaan shaambada waxa la halbaala ana marka ku darto 0.19 cent waxa ku tagaysa $1 alaabtan waxa laga yaabaa inay kugu tagto Mareykanka ama Europe meelaha joogto $2 marka alaabta ku tagtana waxaad ku iibin kartaa Amazon ama waliba meesha loo yaqaan Amazon hada ku iibiso faa'iidadaad waxay noqonaysaa ilaa ugu yaraan $5 wax la halmaala hadii aad wali ku iibiso meesha loo yaqaan eBay hadii aad ku soo iibiso alaabtan hadii aan raadino 1129 1320 1129 let's see 1129 1120 dad kana ugu horeeyay ayagana waxa ka faa'ideysa waxa loo yaqaan ana profit la halmaala $3 waxa la jira okay 85 alaabtan waa alaab aad u socota demand-keed high buu yahay waxa ay tahay waxaan leebiya waxaan alaabtan aad ay socota within 3 to 4 months margin ku jirna alaabtan waxay soo baxday December anaga dhinacna ugu jirna hadii aad u baahan tahay inaad hadana aad ii sheegana aadan u baahnayn alaabta inaad soo gadaad si gado aad raadinayso $2 $3 fadlan waxaad tagtaa AliExpress halkaas oo ay noqon doonto meel aad ka soo sameyso dropshipping aad ku soo sameyso Amazon ama eBay kursooyinkan iyo kuwa la halmaala hadaad u baahan tahay iyadana fadlan ana waxaad la soo xiriirtaa ninka loo yaqaan Saad Khwadeni
iyo grupkiisa ayaga ayaa ku daadihin doona si aad online lacag uga sameyso. Tusaale hadaan u soo qaadno qofka ugu horeeya hadaan ku dhufano baaladan eyga iyo waliba waxa loo yaqaano ana bisada ama makulaasha qofasu u yaqaano waxa ay u noqotaa inay alaabahan anfac u leedahay oo qof walbana uu eyga iyo bisadaha korsada uu alaabahan ka faa'iidi karo. Waxa ay leedahay laba nooc kala duwan, xaggan wide iyo e-sheek iyo pink iyo blue isku dhex jira. Kalarkana aad u socda maadaama ay dadka intooda badan aan ku aragno online-ka ay kalarkan xayeysiinayaan kalarka kale oo pinkiga afkiisa ah. Hadduu i soo baxan eegeyna kalarkan aad buu u socdaa. Marka waxay noqonaysaa ninkan oo kale inaad alaabtan ka qaadato aad tiraahdo isoo ship gre hamajisgan one bisal waa drop ship inuu ninkan ogolya waa la xiriirsa waxaa leedahay alaabtan u baahnaa inaad ship greyso Mareykanka. Waxaa laga yaabaa inuu kugu charge gareeyo dollar additional dheeraada alaabtaadan waxa ay tagaysaa balu leeyahay waxa loo yaqaano April 4 iyo April 9. Haddaan dib ugu noqono meesha loo yaqaano eBay, ninkan wuxuu leeyahay alaabtan iyada waxaan ku tusinayaa inay alaabtan drop ship intahay. Ninkan timekiisan eegi alaabta oo ninkan 19 buu eebayaasna alaabtan waxaad aragtaa to April 4. Xaggan waxaa ku aragtaa April 4 meesha loo yaqaano AliExpress iyadana inay alaabtan ay oo kuu ship gareyn doon April 4 ilaa 9. So usually markaad u sheegto qofka aad tiraahdo alaabtan waxaad helaysaa April 4 ilaa to 9. April 4 markaad tiraahdid daameynis 12 dheeraad oo lagu daro wax dhibaato ay keenayso ma jirto meesha loo yaqaano eBay. Okay, so waxaan isku dayaynaa maanta inaan intensif maadaama qorshahan ramadaanka aan ugu talagalnay aan jecelnaa dadka inaan uga faa'iideyno. Haddana qofka ku xigaan eegaynaa inta uu shipmentiga ku sameynayo. Okay, hadduu shipmentigiisa ay faster tahay ninka uga shipmentiga badan iyo uga value uga feedback badan ayaan inta badan qaadanayaa. So time waxaan eegaynaa timeka uu ii sheeg maadaama kalarkan uu aad u fiican yahay ninkan aan aad iyo aad u xiisaynayna 187 ayuu iibiyey. Waxaan leenahay imisaad baalgan ku geyn kartaa na wuxuu ku leeyahay tracking available baan kaaga dhigaynaa haddii aan sidii ninkii hore oo kale waxa uu leeyahay asna waxaan ku geyn doonaa alaabtan aan 4 waxaan ku geyn doonaa April 4 ilaa 9 weli waxaan ku jirnaa qorshihii AliExpress-ka aan leenahay drop shipping dadka aad u xiiseynaya inay ka sameeyaan 1000 shay baa jira waxyaabo fara badan haddaa hoos u dhigto price-ku uu sii kici. Okay, the house of Dr. Price ku kici qaar hanger leh qaar hanger lahayn maayo baalada isku qaldan qaar hanger bay leeyihiin qaar hanger ma laha. Okay, so don't mistake asku qaldan kuwan hadda xagga ku qoran hanger ma laha. Okay, so very much dadka grip kan inay ku qabtaan gacanta inay ku wada qabtaan aad u xiiseynaya. Marka hadii aad u baahantaan waxyaabahan iyo waxyaabaha la halmaala inaad wax ka faa'iidaan aad barataan inaad ka soo qaataan inaad dropshipping ku sameysaan iyo in aad Alibaba ka soo iibsataan intooda oo aad waliba ku iibisaan meesha loo yaqaano Amazon ama eBay intooda waa idinka saacidi karnaa. Fadlan Qudani iyo gruubkiisa la soo xiriira masaadda Qudani oo idin lahay madan wacan intuu aqliga intuu xoogga shaqayn la'aana aqliga la isticmaalo maalinta idin wacnaata.